maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa dhaliilo xoogan isu marinayay warbaahinta. Arrintaas oo sababtay in xabsiga loo taxaabo xogeyihii guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale afayeenka xisbigaasi. Waxaan u guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro uu ku baaqay inay isugu yimaadaan dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani xarumaha uu xisbigu leeyahay. Haddaba shacabweynaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan xadhigga ay xukuumaddu kula kacday mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo kala afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale xogeyaha. Waxaana ay talooyin u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa qalbigayga aad iyo aad anaga xumahay laba shaqsi oo la durayo oo wadani oo keliya maaha ummaddoo dhammi durayso. In la yiraahdo madaxweynahaagii qaaliga ahaa ee Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uulka oo keensaday baarlamaankiina wuu ansixiyey, taa aad baa naga xumahay. Madaxweynahayga waxaan u sheegayaa ilaa quraanjada, ilaa ummadda, ciddii ciidan oo dhan inurta inuu mas-uul ka yahay. Waxa uu ogaanayaa oo uu qalbigiisa u sheegayaa waddanka Soomaaliland hadday wax ka qaldamaanna dhaliisheeda isagaalay, hadday wax u hagaagaanna ammaanteeda isagaa yeelanaya. War waxa qalbigayga ka weyn oo maskaxdaydan ka weyn, anuu dalkan taca badan baa naga soo maray. Waxaanuu seexanay geli cidla ah, injir baa noo gashay, rafaad baanu soo marnay, hadduun baanu salka dhiganay. Maanta ubadka iyagii ma doonayna rafaadkii rafaad leeg inay maraan. Xilli Soomaaliland aan islahaa maanta shuruucdeedii iyo dukumentigeedii baa dowladii ugu xooga badnaa oo Maraykan ka mid yahay baa wax iska weydiiyey oo yidhi sharciga Soomaaliland waa la aamini karaa, dalku galla waa lagu bixin karaa. Maxaa keenay in wax bilaa macnaa laysku qabqabsa? Nin leeb nin commissiona diidanahay dal badbaadin maaye, adoo rabo in naga daaya waxaad nin commissiona waxaas oo dhan u samaynaysaa. Nin yaa nin sii dayn waaye, nin odhan waaye dantii baan eegaya, dal baan haddana badbaadinaya. Warninkaasi dalna badbaadinayo dal buu burburinayaa. Yaa gowdhe xagga mas-uuliyiinta wax weeye, taniyo waa wixii wax abaabilayaba in laga hortagaan. Waan ku raacsanahay mudaharaadku waa dhowr nooc. Horta dhegayso, haddii uu noqdo mudaharaad inagu waxba kama naqaano saddexda noocba, aniga waxay la tahay waddankeenu waa waddan yar cadow badana leh. Marka aynu leenahay mudaharaad, dadkeennu maba qaadi karaanba mudaharaad. Saddex bilood baad sheegaysaa, ayaa saddex saacadood inuu 1 hour socdo aynaan qaadi karin. Ambaartadii baa istaagaysa, jaamacadii baa istaagaya, dadkii dayarta ahaa ee waratooyinka iyo suuqada adir ka buuxay baa isuga taagaya. Warshado ma lihin, dhaqaale ma lihin. Doorto dhegayso, dowladaha inaga waaweyn ayaan example kugu siinayaa, u gilgilaa oo u ka tuuray. Weliba markay dan ka hadlayaan dowladdii ugu dambeysay Suudaan ee weyneyd ee waddanka Afrika ugu ballaarnayd, hal roodhiya sumin ku kordhay ayaa dowladdii milatariga ahayd ee Cumar Xasan Bashiir Afkan biday. Inagu adeer hidde iyo dhaqan uma lihin mudaharaad. Dowlad Islaam ma in dhexdeeda laga mudaharaadona. Waxaan kugu qancinayaa Liibiyaad aragtay, waxaad aragtay Masar se u gelgashay, oo crisiskii Ciraaq ka dhacday baad ogeyd yambayma ka socdaa. Maantana waddankii muslimkaa nukleerka haystay ayaa adeer saa u gilgilmaya. Aan mid kuu sheego, inagu dad mudaharaadka lagu bixi karaya ma nihin. Qofku laakiin fikirkiisa markuu cabirayo waa inuu si selmiya cidda ay wax ka dhexeeyaan ula garnaqaa. Waxa weeyaan, hadday dowladda tahay, haddii ay baarlamaanka tahay, iyo haddii ay tahay golayaasha sharcigaba, waxa weeyaan wixii aynu ku heshiinay la baalmar maaha. Dowladdana waxaan leeyahay iyadaa mas-uuliyaddii guud haysa waa international laga shaqeeyaa. Haddii Soomaaliland wax u baaba'ayso adeer dee ma ogolyaa anigu iska deynaya. Dalkuna maanta wuxuu ku jiraa ama Muuse raac ama afkaaga hayso ama mandheeraa lagu diraya bilaa sharci iyo bilaa xuduud iyo bilaa waxba. Xisbiyada mucaaradka ku dhowdu maanta inay tanaasulaan oo ay say u hore u qaadan jireen oo ay u yeeleen doorashadii inay 7 ku galaan, doorashadii codkii lagu kala bediyey oo ay qaateen, oo dee maanta Muuse waa madaxweynaha waddanka, mindida daabkeedana isaga haya. Mar haddaan shicibkiina waxaan leenahay madaxweyne, waddanku maanta isjiijiidad badan uma baahna. Tanaasulka ugu badan adaa lagaa doonayaa maanta, mindida daabkeedada haya. Waaran baa qofka loo soo goostaa marka la xidhayo sida sharciga.
قفك ورطتها يقفك مسؤولك شرعي وسمي وشرعي كلا هجية شرعي معمولية حلينا مده مده ويني كسر النقاح هنداب كي شرعي أودنك حركة مسؤولين تحسب الوطن سيدا توتل خلط بانواركا سيدا شرعي عمرك اللي إيجي يو شرعي نسولي يو فرقة سجاشنات قطب كسجاشنات فرقة سافري لباتنات مسؤول والبو حسانة له وين وارن محكمة ده لجوس وقبتها داني في الدنبيات مركا قعدت كل شيء أذكرتنا واحد كلتها لنا يكيو هو يدا جورس دابا وعذيركا بريت ولا مدن مسمت حيني ويسكت جيا تلك ميت كلاق بسنة يكاسم بعد أذكره وهانيسا على الله يسن شنتي أرين تاوحنا أركا أرين أوانك سنين ما شهر تمرك وور السبع ما بيقول بوح لغم طهر هذا وحوي مش بحال اللي سوها يي أرين شرعي هو محوها أرين كان الشرعي موافق سن يا يو كمش كلي وحني الشرعي يي حرر كين لو إيه يي أيون بده وين مركو هذا اللي وحيلي ت حرر كسيد شدين يا مركا ت وحي هاي وحن دوني يا ما عن فلين يوم كتب تلس كوسا كتر لي راو حرر كاس يي كاسد شو بيسي ودم محوها تي لقربه مركا مش وحا أرين كلا تمي وأم ظهرات ظهرات كوكيل يا إنستابيلت وح وحسلوني ترى حسد بأبوريا وحو حميم وحو نشنا يا مشرو مركا وحند ان على محوها ان وح مظهرات او تشيد بالهر دمر غير عاد مظهرات او تشيد دا مظهرات سوسمي عاد يسمع ما حد مظهرات يمكن كتب بال سوكي تدك عقل دي العايا ولا لي وا خولو بربني على تريرني حارق مسؤولين تورنتي ما وناكسنا حارق مسؤوليتها انو ما تهاجرسني سببتها وا خيالا حيسد ابوري كمتاي horta anigu shakhsi horta shakhsiyan waxaan u arkaya mudaharaadku waa wax caalam ka dhaca mudaharaadku ma wax wax lagu badbaadiyo ee ma wax lagu dumiyo marka umada ka mudaharaado laba sano horta madaxweyne Muuse Biixi Cabdin haysta labada sano caafimaad darad way liidatay oo arkay dhaqtarka weyn dawooyinka baa leeyibinaya halka laga taagay biilaantii waa ogtay halka laga taagay sixir bararkii waa ogtay maanta halka doorasho kama gaarayaan Muuse Biixi go'ade madaxweynaha oranayn horta hoggaanka lama caayo mana caayno لكن لو تلاهم بلو سوتشيدين لها مدح بينا مدح بينا واحد الله هذا يقول سر رئيس لولك سمير حكم هذا هو جيت عدالة سمية هذا يقول أول لي عفي هذا يقول أرسن خران الله مدح بينا هذا عقلي يدو كل دراه أو دا عدل كويجي أو دارتي وحكة ترى سلو دون الله بدح من هذا الله يسكوها يوم وهذه عدالة كتهاي وهذه يدل تعال هيا هذه عمر كهرنا وها باب يدع يو هنتك شقي سنة لبدي سحمنا دي سو قلا برم خوجو بتو ترى دي سو هاي صندونا أنا حس كذي لها كمش كان لقوم رئيسي هاي إنه مدحين وسلم مدحين إيش شهرة يلا سميو كانت هنا سلو الله بدح من هذا لسكو هاي صندو أحمد داير نوح نصبك استار تي في جودها مجال الهرجيسه